madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland ayaa waxay maanta ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta biyaha iyo khayraadka. Taasi ujeedadeedu ahaa in lagu xuso maalinta biyaha adduunka caalamiga. Munaasabadaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda biyaha ayaa waxaa ugu horeynba ka hadlay hay'adaha ay wada shaqeynta dhow leeyihiin wasaaradda horumarinta biyaha iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Waxaynu u baahanahay ka xukuumad ahaan iyo hay'adaha kale ee caalamiga aba in la iska kaashado oo dadkaas biyaha ayaa priority number one ah iminka waqtigan in aynu degdeg ula gaadhno. Runtii dhibaatada u weyn ina haysataa waxa weeye waa dhowr bilood ama lix bilood aynu daad baa ina jiiray iyo dad buu qaaday aynu ka cabanayno iyo mar aynu leenahay haraad baa ina eriyaday oo haraad baa ina haya. Dhibaatada waxaynu u baahanahay runtii inaynu sidii aynu uga bixi lahayn layska kaashado, dhaamam la xidho, ceelasha la badiyo. Priority-ga qarankani runtii waxaan aaminsanahay in la siiyo. Waxaan halkan ku xusi doonaa aniga magaca hay-adda keer ka hadlaya ku hadlaya maanta inaan gobollada Sool iyo Sanaag oo degmooyinka ay ka mid yihiin ceelef weyn, muxuu ahaa ceeri gaabo, lahmus caynabo, laas caanood iyo xudun laga qaybinayo 200 oo booyadood oo biya inaga inoo taala waradar waxay dee UNICEF iyo keer keenaysa inaguma fila inaga kowna maaha waa drop in the ocean baddaa markaad ku rido waa dhibee. Waxaynu u baahanahay inagu inaynu kacno oo guri kasta laga kaco oo meel kasta laga kaco oo la ururiyo oo maanta biya dhaamis la galo waa biya dhaamis. Salabaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ayaa gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay. Way ka awood badan tahay wasaaradda biyaha marka laga hadlo baahida biyaha dalka loo qabo. Qaran ahaan waxaynu u baahannahay sidii loo sheegay inaan dhinaca isqabsadno, isu nimaadno, isu ka wada shaqayno guud ahaan waxa aynu qaban karno. Maanta waxaan u asteynay in dhammaan gobollada dalka laga sameeyo biyo dhaans. Hadda qaybo fara badan oo gobollada ka midna waa ka socda ama ilaa intaynu garayno marba la yidhaahdo maalin kasta la isku yimaado biyihii baa socda oo ina dhaafaya. Inaan xil iska wada saarno qofka u yar mas-uuliyaddiisa waxa weeyaan gurigiisa hadduu biyaha qabsado oo aynu wada samaysano majaroorkii samaysano oo taankii nin baytaalkiisa kii danyari hadduu kale waayo shan hal mitirkiiba biyaha hadduu qabsado ku roob gudubo kii dhaqaalo badan haystaa barkad weyn oo 10 mitirkiiba ama 5 mitirkiiba qaadis hadduu samaysto waxay noqonaysaa waxaynu ka wada faa'iidaysanay oo biyihii aynu joo qabsanay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.